كوجوجين مركا يا سوماليلاندرا سوماليلاندر وها قف غيرسا كنول قف جيجيا كنول دير دبا كنول جيبتي كنول ددكاسو دنا ودا سومالي ميل كاستو قف سومالي دولو كنول يو كنول يهي وا سوماليلاندر يعني انغو جاني منيهن لو قلدي دونو كلمه لانيو وا دوكي سوماليات مركا وها لا ربا بين عاد ان لي نغا يبيو خرافه ولا غولاي سومالي لا سوالنا ما حيتها مقدش هو سومالي لا ودوكي سوماليات marka qofta ajnabi ah waxaan fahmaynaa inagu ma nee Soomaali baan anagu marka de Soomaali aan leenahay ma oranayna Soomaaliland darbaana waxaan leenahay Soomaali baan wadanka Soomaalina waa wada garanayna Muqdisho waan ku noolaaday waxna waan ku bartay een afarta habeenimo dariiqa lugu jiray dadku xiliigama turjumi jiray cid qolay ma waydiin jiray kismaayaan tagay dadku afkaan ku hadlayeen bay ku hadlayeen Soomaaliin baa aanu bay yakaay afkaan ku hadlayeen oo ku hadlayeen ajnabi ma ahay Djibouti baan tagay Soomaali wey saanu hadlayeen bay u hadlayeen jigjigan tagay sidaan waxa barnaamijku dirsanaysan iska soo ayriya laana dadkaasi 2000 iyo maxaa qoraada marka ahayd in 2000 iyo oran 18 kii ayaa waxaan idin kala dadkan iyo dadkan iska soo xiyaad dadkan ay mushaharkan ay siinayaan meelo badan dastaradaas ay ku dhisan lahaayeen maxaa qoraada ay tuulooyinkoodaas ay ku maal gashan lahaayeen dadkan culayska ku haya ee maxaa qoraan ka qaadanaya mushaharada ee waxbu qabanayni ee halka ka yimaadeen aan waxba ku tareenina beenta ka sheegay ma iska soo caayriyaan war hadda muhakurada maskax keenta maxamed hadda muhakurada ay maqleysa hanbaliya baan ku leeyahay sidaa weeyaan wixinana u tashar yaa marka aad baan idin hanbaliyeenaya maxamed oo dadkan iska soo jafa cid waliba meel bay leedahay meeshooda u soo jafa qof waliba meel buu leeyahay beerahaaga qodo cagafiyad dadkaaga u geey haddii sheekh maxamuud boqor ka dhig anigu horaan ugu sheegay inkastoo maxaa ku raadayay marka midnimo jimciye ma qabtamiya mise anigu diiday talo macallin sheekh inaan odayga adeerkayda wuxuu sheegay u diidan yahay malaynaya halkaas isna iga xaasiday anigu mar horaan idii cagafiyada aru yibi dadkaaga cagafiyada maxaa ku raadayay beeraha qotaan maamul goboleed aan boo maskaxda ku daaliye iska dhaaf qof walba ha isku tashado inta ku ogol la adeer cagafyadaadan oo qaybi beerahaagana u dhis biin dhulka maxaa ku raadayay dhulkana waxa ku dhay qoladana iska dareen Arsenal la iska qabo kafur culusana iska eriyo meelaha ka yimaadeen iyo wadanadood dib iskaga celi iskuuladana badi macallimada macallimiinta badi anu bari horan u sheegadeen ma fahanti message kana waniga ku dhaw qudbada ka jooji kabahana kala bax adeer uu na maqlay inta uu qaatay adeer ma fahanti marka maxamedow shaqsiyad leeyihiin ama xataa loo macneeyo annaga waxa balaayeen oo dhacday xataa erey language keen language common xataa ma aha decisive ma somaan maana waa kala gogeyn annaga soo sii jiideyna tusaale marka turkiya haduu imaado oo liraado qoladaas kale maana waa iska naqaana ama laba eela kaptaradii la arko oo weela kaptaradii ma fahmin hadii dina aan kale wax ka hormar ka dhaco oo ilaado oo ayu waadana kuwa wixii macnaha waan kale goob goobeynayna ma garad in wixii awoodeyni ba kale goob goobey marka minimo xataa common language oo wixii inaan leedahay xataa ma aaminsan marka way adag tahay marka i hope walaal waxa sheegayso dhan markabka turkiga shidaalka hoggaas ku jira qofka Soomaaliya hobby your birth absolutely macna qofka Soomaaliga inuu asaga leeyahay inuu macnaha haddu inta Soomaalida isla wada taamto oo halkaas laga duulo oo macnaha same protection macnaha in la soo weeraray garacab iyo hobyo haday isku kaamid ku tah in macnaha Muqdisho airport-keeda iyo idinkada amaankeeda awalwal ku haday san jirin macnaha minimada aad ay fogtahay noqon هذه فوقتها because وحركي ساقف كخندايسن قندت 90 degree temperature هايسو وآتول ورسن محاكو هيا حافته كول ورسين his worry وحافت و very local موقتها ماكو حازلالة ورنية وخندتان كو هايسو يكو فعنا الناشنال إن الناشنال غريو يكو فعنا معنا معنا وقو تذكار وحافة عن وحيابها ووين إلا إلا عشد مكان وحيابها ووين لكن هاد واحد هنا بدك كلام مني ما واحد بريع صوب حياة واحد لدو self determination أو ديمارك معيتها هذا عبد الشديد سوون بيري عبد الشديد واحد كان لو سوون وحوي عديك محاربته مقطع إنعس على مسيرتي
أو بغرسل مانكي كي كويد أو كلا إنا نقطيع رتصمة مرك وهو قصبنتها مرك حرفان تان إنا سواء روستي سام معناه جد مر أقول دقتيد أو معناها بابور كفيري مركو بعاد كجله أنت سابي وحلها على الورقة ما فهمت هذه سو بعاد أقبحه مرك إني مرك أنت سابي زواي بابور كل ورقة ما سو بعاد أقول ما فهمت هذه مرك إني مرك أنا أنت سابي نويهم حتى تفيري هل نو معارض كوي دول حسمارك أو حرفان تاني ما أركيز ما أركيز تقولي كوهرينجي ما فهمت هذه دول حسن دويرة دو سان بيها ماذا حصل لي حسن بغر حسن بن شيق بن حسن مبعد يكتب لي مركا واني اقول لك ينو هانا هدو حان كان قيل جري حكيم وحان اوشي يو حواي نما يو ازدياري مركو بغر حسن ايرو بحين ربا مركا بغر حسن مركا بغر حسن سالمي عالي مركا بغر فهمي كيل وحكيم يوصل على ونحسا هل تاركت كاقوات تخانة؟ ما عاني قلت مكان ردواني اسمه هنا ردواني ريدواي ريدواي تقع اسمه هنا نيو تقع اسمه هنا تقع اسمه هنا حكيمي قيل جرئي تقع اسواي براهلا لكني كان مسكين واي مسكين واي كان مفانتي وما يستو واحا يستو عواي نما كان دي فايفا حكيمي قيل جرئي مكا ساي ساي سنع حريفو قرشبو هايسا مركب حاقشبو هايسا ما أنا كرتور تدار تام إنما ما لا تبع ستاي ما محا قرشان محويا أو كوجي لباس برا عبد الشريف سمي ستاي سؤال عمرني كرو إمigration كبر كامري سوا فيك وحن وفيك دي سؤال سان كم خيالي كرو محمد لا جرو قولي إذا ما كرت إنا دبت أنا قولي يا قولي هاجر موقتة وحارتها قولي دوافي إنا دبت الموقت كيس أقو ما ضيع يقول نورلو قاركون يعني waxaan laga sheekeyn karin ninka maanta u yeedha sida ay iska daran buku galaya kuwanba falastiiniintu way go soo dhaweeyay guriyahooda uga baxayaan kaalayna la seexda kaalayna la jooga marka intayna dadkan ayna yahuudu galin inta ayna maxay heeday Itoobiya dhulkooda ayna seenin dadkan hala daba qabto dadkan xurnimadooda hala siiyo dadkan horo ha u maraan ha iska farxaan ha iska noolaadaan hala siiday laakiin wada hadal baa loo baahan yahay anigu taasan taaganay nin lama khasbi karo rais walna lama khasbi karo rais aanan lama khasbi karo iyaga laftooda loo qaadaya afti marka waxaan hadii saas la isla fahmo oo la iska daaya muranka badan intaas waxa halku ku jiraaba waxa weyn dad badan baa hadii la wala isku soo noqonay oo arkaysan ima wala kala gooyay iyaga dantooda 1990s ku raaco isku yimi Germany wala kala gooyay maanta Germany adduunka u haysataa dhaqaalaha iyo adduunyada waa minnimada adduunku isku imanaya anagna si kala go'ayna laakiin daartay la dhaadhamisida ma garanaysina qaraa dhahay marka waa in waa in la soo taabtaa marka istajiya tartiib hadalku ha socdo iyana isku xanaaqayna isku qaylinin goobahaasna hala isugu yimaado halaga wada hadla arrimaha laakiin Cabdiciis oo definite waa u baahan tahay Soomaaliya la hadashay definite iyaguna u baahan yihiin ku siidaayaan adiguna definite waa u baahan tahay dadka kale ee aan ku rabin inay ku siidaayaan intaas aan uga baxay waa mahas mudane gudoomiye ma hadli karaa wax yariisa shan labadeeda midab qaada karaa ha mudane gudoomiye adigaa kugu socota akoontigeega su'aalahayga madam waadna ahay barnaamijka ka tirsanahay ila saaka markii la furan joogay marka saddex su'aalood aan ku hayaa waxa tahay in odayaashiyey salaamiixii xasanayno maanta ku imaadeen maxaa ka faa'iday maxaa ka soo baxay in maxaa la dhaha marka leedahay marka la iyo minnimo ya minnimada ku soo noqday ya saka tale hada tale hada dama dama su'aashan faansiina nawrta balan dhageyso horta balan dhageyso way way dhageyso fiiri ninkaan jeelani waxaan niri waxa waaqi iyo nolol uu aaminsan yahay oo dhanbaan la aaminsan nolol tan dhaantaan raadinaynaay maxaa kala yabaalkaas wuxuu nala aaday in hargeysa iyo loo wada hadla xamar anagu doodaaba aanan ku jirin ba anagu mid kale wuxuu ku warada way dhex u deesay samayso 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 waxaan wada dhameystay may dhameystay may aru dhameystay marka anagu waxaan ka hadlaynaa anagu waxaan ka hadlaynaa anagu waaqiic ah hadda jiro la leeyahay mayna anfacayade mayna anfacayade waqti Soomaaliland waxay tii 34 sano dalba noqonaya ma ay noqonde marka waaqacayna ma anfacayo Hargeysa iyo Xamar ba waxa laga xukumaya Hargeysa ayadana waaqaca ma soconde waqti marka anaga dooda maba ku jirnaa waxaan ku jirnaa meesha uu ka yimid jeelan halka ka bilaabay buu ka leexday wuxuu ka bilaabay Soomaali deewligeed baway midaysnaydo dadku waxba kuma kale dawladnimada iyo xukunka ba khilaafka ka xukunka hadda diyaala oo nolosha ka tirta oo adduunyadu u taqaan Soomaaliland iyo Soomaaliya tahay Soomaaliland aan fici mayo waxba u noqon mayo waxa ay raadinaysaa marka loo eego Soomaaliyana Hargeysaan xukunaayo ay isatay kale waaqici ma marka anagu waxaan leenahay okay war nolosha nolol dhaanta raadinay ninimo iyo markale
halenaay horta balaha la sheeg qof walba waay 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 riwaayada iska dayno waxa weey haya ka bulugana iska dayno riwaayada isma jirtee waxa muuday calankan dadkii lahaa waa loo daayay dadkan waan isku daalay maxay ino daraban taagin waan isku daalay maxay ino dana marka hadii la isku daalay waxa dana in bal isku tagi iyo walaaltinimadii iyo wanaagii waa la soo arkay bal kala tagaray la aan wada tashan wala diiday aan kala tagno waa la isdaba socdaa haddaba imaka sida la isu gowracay marka nin barofesora wuxuu yiri mataqaana midnimo wuxuu yiri in eleteria eleteria buu yiri talyaanigiba si hoose ayuu u siiyey buu yiri maxaa kuraa xornimo si hoose ayuu xornimo u siiyey haye marka waxay ahaan jirtay etoobiya isku wada ahaan jireen laakiin si hoose aaneed ayaa talyaaniga xornimo u siiyey laakiin maxaa kuraday abasiiniyadii baa qabsatay oo sidaa ku haysatay markii dambena waa kuwii dee markii ay sidaa ku kala go-een marka waxa weeyaan ninkani waxa weeyaan dee dowlad militaria oo ina caawin karta oo ciidan inaga caawin karta oo wax kasta inaga caawin karta weeyaan marka wuu iga horbaxaya waxaan lahaa daraadi adeer tii aad leedahay sida hoosea loo siiyeyna waad ogosha tii lagu dhawaaqay sida tooskaa loo siiyeyna waa diidanta waad xaqiraysaa iyamaad waalan ayaa la atraahdi laakiin wuu iga horbaxay ma fahanti marka caqliga brofesorada xitaa meesha ka hadla waa wax loo diro cunaayo loo diro xutoxuu loo diro aan ku heshiino berri isku nimaano anigu aanan soo qaban midnimo iyo tooxuna ay soo qabteen aniga cunahayana aan seexanay nimankaa heshiiskii hore inu kulama jirayaan aragtidoodii waxba iska bedelay mar nimankan soo seexseexday annagana waqtiga naga lumi oo ma waxay rabaan inay nagula daartaan annaga mogta ma soconaysa iyadana waxaa la rabaa same effort same time same opportunity in la wada qaato oo same effort la wada qabto mogta waa taas waa heshiisyada iyo midnimada iyo dadku markay ka sheekaynayaan in la isku yimaado gool weyn la qabto soomaali wada hadasho midda laga rabo wax waa in inta wax lagu ballamo wixii lagu ballamay sidoodii looga soo baxo taas horta waa midnimada qof walbana wuu garanaya ama kala taga kala taga aniga waxaan qabaa kala tag bee hadda ma jira soomaali meel ku kala tigmaysa adduunka meelba kala aadimaysa waa isla joogjoognaaye waxaan ka hadlayaa in nin walba la yiraahdo war nin walbow howlahaaga qabso meel kale wax kaagama xiro maxaa kasoo baxaya halkaa waxaa kasoo baxaya sidaan anigu qabo in dalkii markuu burburay sida ay tani ku timid hadda aan joogno ila xoog laguma keenin moogta midnimo ka awood badani inay sidaanoo kale ku imaanaysaan qaba anigu waa aragtidayda gaarka ah waxaan ka wadaa in la yiraahdo somalilan hawshiina qabsada cid kaloo waxaynii soo wada iyo cid kaloo waxaynii keenaysa adduunkana wuxuu noo haya adeeroo la laabo waxba kaama rabna nabada isukaayadaana ss waxaaga qabso maakhiri hawshaada qabso ma raba inaa cidna ka taga awdale hawshaada qabso puntland hawshaada qabso ciddii ka xanaaqda iyada u taala gelmudugey maaragta hirshabeelloy hiiraaney banaadirey jubbalaaney cid walbo hawshaada qabso xamar baan wax kaaga xirnay annaga ahayd inaan noo walwalaalaya tiina sidana aan ku dab qabsanno eeg labadii isku hidi maysay anaa shidan fiiri hadalka markaan fiirino hadalka haddaan ku beysgarayna caddayn evidence hadda waxbaan iska dhahaynaa mogta waxbaan isleeleenahay anig adiga isma naqaano inoo laba dhinac kala tahay laakiin haddaan proof evidence on paper haddaan hadalkeena u bedelno waa meeshaan waa ka tegaysaa adiga haddana lama sii joogi kartid you will not be here saacad kale manala joogi kartid i guarantee hadaaoo ku qiraya inaad ictiraaf dunida ka haysato ictiraafkuna mida adigu leedahay maayo waa midaan kula leeyahay kii keenana anigu ahaa laakiin inaad ictiraafka haysato ictiraafka marka laga soo dego wax allaaliyo wax kale oo dhan anaa ku qiraya inaad dunida wixii aad soo tuugsato xamar iyo lagu cuno anaa ku qiraya in ay lagu ilaaliyo eeg wixii waxa weeyaan adigu ictiraafkaa aad haysato mooyaane
وحكله الدولة هاي كان يمشروا إيه هذه هي بوا حاجة إيه رسوب إيه مركز هذا ما يلي أو كارت حياة ماشي وحويان مركز قف كده عنده أن مدونه هرت مركز أول رسوب آشي دي ما قصون قنا يايا ما حد أدق مدو قدونه يسوع هذه هي مركزها وإيش ذن تاعي نوح إيه أنا كي عنده هاي أنا كاس الرجال كي لاش ذن أنا أدي ليا ما هي تاعي دم لو مسؤول باي ويديس كم فهم ها سو قد بيد ميكروفون كذا ماشي هلا oo meel aan soo fariisanay wadooyina magaalada muddo laga dhisoo yaa saas uu dhilay laakiin maanta wuxuu ku diiday waxa soo dhan oo wanaaga ee dawladda qabanaysa waxa way waxa kala weey in aanin adeerkiisa meesha fadhin xadoomaanta ama farmaajo fadhin lahay ama dhin fadhin lahay ama qof D5 fadhin lahay walaay billahi tala hal maal muusan dhalin waxyaabaha kale aan ku yaabo waxa kamida hada dawladdaani dawladda ka horeysa oo mid D5 oo madaxweyne ka ah dadku ugu badan oo taageero dad anaga ahayn dadku u badan oo taageer anaga ahayn hada dawladdan oo anaga waa ka way qof D5 oo dawladda taageersa kulliga ma ka xisaabi wa mu'arad hal qof oo D5 oo dawladda u saxtuma inaan arkin la hada marka geel jiro xarfaani filinkan adiga xakiin ah wadiin iyo xasan ay inta ka dhacay dawladda way burburtay dawlad iswala dhisay wallahi bilam soconay xariifo xariifo mu soconay anaga maxaa sheekh akhweesana xasan oo ka dagtay sharif asareena mar dambe horto cid kale oo D5 ila Soomaali iska imaaneeso wax isku darsanay cid dambe oo maamulaysan oo jirta wax xariifo waay hadda Soomaali wax kuma darsan moqt iyo wax isku darsan la jano adi budlaanad aan madaxweyne Saciid Diri ku ah dawlad walba xiriirka u jira hay Soomaaliland weeritaan inta aniga Soomaali ma banihin bo oo dawlad gooni aan hanay dhayay maalo walba xaka sii fadhiya hay dawladda magacaawanta ka shaqeysa mid qanaadi waxay ka shaqeysa dhulkan anaga abis unuka unuka lay ka shaqeysa galmudug iyo hirshabeel iyo koofur galbeed iyo goolka banaadir ka shaqeysa dowladdu meel kale ka shaqeysa axmedow maalin walba sida saadu gafur ku taagay u taaga saciid dowladda budlaan amba denha joog amba abdul xalqaasa joog cidir faah joogtay maalin walba dowladdu xiriir ku jiraan somaliland haba sheegin hadda markani yaho inuu xasan iska fadhiyo meesha moos xaq u leen illa somali wax iskaga darsanays oo xasan hadda يا الله أبوسك الوبر سدي وسنة تريح لواني وعبال لقدي لقديكي معنا صوته وحلو جاي لما كاني إني جون قوس ديهين أو سومالي ما أنا ثبين أو بالور بكو هاي عن أنا سومالي مني هين دولت جوني وملح بنانا أنا ما معروف بكو هاي مركا دولت ما جمرك وحكوس عنك تما دام ليري 4.5 وحروق السنة هذه ما لها ببنا هنا بحشوا المكت D5 يا ويك لي رحوين dowladnimo ma ku saaneeso dastuurku wuxuu dhigaa in qabiilada Soomaaliyeed in oo wada dhin yiin marka saa tahay dowladdu way fikirtay harfaan fagaax ee dabka iyo lambar 4 ee wareegiso oo baa hatta fiiri hadda fiiri ninka saaraha u jeedo dad ra'iisul wasaaraha noo ah ilaahay ku dhaaj macmudo wata tii sabti briska lagu soo qaaday jiray markii oo marka qof soo baxay dhig jiray niyo iska bulaa igu shub marka meelaha banaana marka arfaanta marka meelaha banaana ugu buuxi sidii ku joogan sida iskaga qaxweystaan korna waa laga waardiyaa unuka korka waa diina moogtahay hataa ku waardiinayso waxay qaataan kis sabtu aad qof sidii ku waardiinaa ma jiro moogtahay marka hadda waxa la leeyahay waxa ku nool yahay ماشي الله صعب ذاك قوي ماشي الله صعب دولة نملة ورقة دولة نملة إيه بارو أنكو نور الشيء إني بكره هذا نور لقاعد تروح نور كن كون أكسن بين دولنا أنا كم نملة أنتي نور كون أكسن بين كنت why نحن هاي سنة أنا هذا يقف بانو لين هاي قف كانوا دورنا أنا معي هاي تانو دورنا أنا دورنا and دخل هاي أنا كخفلان أنا سن إيو أنت شم كمان كن أكاني نما إلاليو ماشي أنا دولنا هل كان مك أنا قدلكي وحنكيمي أنا
بشي إن الأختي من كيمي بس أبي بشي إن سبتمبر بلو جدي من كيمي أنت أنكبح دول كمال أنا سأفرتها بين نما سعونية أو مقالوك وأقولك الجود بيها أو مال والب check point مقالوك مركز الجلية مويه روح كلي أنا ركيني وأنا بقى إني وأنا جو بدك برتن كيس مري هدا أنت جاري كده أنا قفل نبكي بغي الله يمو يعني مركا أنا جو حن هاي ستور وح كم ونعكسن بندونة يا بعض لا هذا هياد يا أدي وهاك كلمة شوك تدار أنا جو إيه أنا أكتن دوني إيه أنا جو تن دوني وان هاي ستار اعترافهم بيجا مغن مركا وأنا حقا إذا كي أكتر سالا أفكر يسوق محي بالنمد وسوق ريني ساي وأنا استوى حاسي سوق ريني ساوين ها اعتراف ما هاي ستان لكن نلاش وحيك كلا أول دوان هاي ستان أدي جونا ده واحد مري ستان سلاك استبت إن حبيت يقول رئيسك كم تاجين ولي مركا الليل هاي من نيمو وحد كهر رئيسا من نيمو ده هرت ما إيه سومالي إيه سومالي من ميدوبان بام من نيمو ده أيام من نيمو نغانيسا ما إن سومالي ده جيس كونه من ميدوبان بام من نيمو نغانيسا ما إن سومالي ده إيطاليان يجي أنتي وقوميسين تري أي ميدوبان بام من نيمو نغانيسا وحد من نيمو ده سومالي لأن جود بوده يسوع إيه الأكتوبر مقدسة إن الله يسوع أفكاره إنه جر شهر لجاري إني ما أفكوي إيه أكتها جربها هي إن لشوفه عسكري شوفته أنا وطلاب يكره إني قبل كله إيه أكتها إنت أسود دولت قبله إنت أسود على لون إسبانيا إيه شراره إيه أكتها هو كأي واحد قصص هذا واحد أنا ليه أبنا هاي واتش قرنا يا واحد صور دم إياه ده أي تبدأ مريكم وسعد وش يقول غير ودن سومالي اللي رهدو بان أنا وقنصنا هاي سومالي لان أفر الشوي بهيستي مرك أفر الشو ودن لجوء قنصنا كرويه أدون كما تشروح وأنا لباري كرايو واحد قرن ويان إنجلوس كنا لندن بو سفير كدري ودري مقالة موتشا مركا بدي أنا يمانت إن أوران كريسة إنجلوس كأما مرايكا كانوا بدي دولة كلا شيء كيسا واختيار بولادها لكن مرايكا إنجلوس ولكن عبد العزيز وعن قياسه إنه أرقيسة أما نلاها سيوشوغ هدي وحيا واحد دوكمنتيشن ووحا كاكتسن وشعلان لها إنا كهر من الدونة يعني إنا أريمها كسير ديرادو إلا هاي هون نحرست محمد حاجي بحن عقال وان حسوس نهين صومالي بدن أي كران عشو ما أنت لبي لواتسنا لغا جوغا مركو كيريو دي إلا هاي هون نحرستني وضعي صوماليات بوها أفكي سانو وحان كهيا وان حقيقين كريا أنا إري مودنا سومالي لان رجعت على كقبطو إلى جوضه وأي ودن مدح بنا نقطه إيو إن أي نقطه والمركز عن جوبني مديس أروحها سومالي لان عن قوس يعني هيلين رجعت على كقبطام حيته وفي الأدر مدة جوبني مدح هدي أنا ودن مدح بنا نقولني هدي كلام جوجل baan waxaan dhiganay muqdisho ismaayo baydhabo jawhar maxaa la dhahaa dhuusa mareeb garowe laas aanood gogosha lacagteedana waxa bixiyay qolada ka talisa magaalo kasta ma aha inay responsibility ga la saarayo qol gaar ah ayadu lacagta haday israaysana soo deynsato dadka hoosti garayso doodaas hal la galo waaqica dhabtaabaana laga wada hadlayo waxa la raadinaya nolol tan dhaanta la raadinay adigu mid aad raadinay sidoo nolol tan dhaanta baad raadinaysaa sooma ayadaan kula raadinayna marka tala maxaad ku daraysaa maxaad noo haysaa google anagu lacagta aad bixisay oo hargeysa dhigtay ma isku keenaysaa waaqacan ka sheekaysanana mustaqbalka waaqacuna wuxuu kula yahay adiga horta anigu hadii aan midalan maanta postkiina joogi lahaa lacala hadii aan aragtida soomaali weyn aaman lahaa bal ka soo qaad intan anagu soomaali italiano waaqaano hadda maanta ma jirto gobol waan ku soo noqonaya ma jiro hal gobol oo leh Soomaaliya waan ka maxayaanba midnimada waxa sidoo kale maya waxa isku haysta uun waxa weeye waxa la isku hayaa uun waa sidee dawladdi ay u dhisanay baa isku ee midnimada la isku hayaa anigu taa koogi comfort cidda midnimada isku haysta waa inaga yaani waa in anagu Soomaaliyana iyo intini kale Soomaaliyada ahayd markaan waxaan jeclaan la mowduuc aynu halka ka dhigno waayo debara waamanta midnimo kama kalama doodisay muqdisho in butlaaniyadu meen inay soo muqdisho ka baxdo diyaar maanta marka anagu aragtida waxaan ku saleynayaa uun Soomaaliland iyo Soomaaliya waa iyaga midnimada isku haya anagu halkaan gaarnay gobol kale oo Soomaaliya oo gaaray ma jiro intaan ka ogaayay hadda idinka ii sheegay oran doona mala degmeeyma hibla meeshina wanaagsan adiga ku hayay 1960 ka kalgacalka idinka heysashay
cidii maamuli kareysay u haysatay meeshii halkaas ka bixi kareen Soomaaliland kala bixi kareen laba cali kuma wada hadlay waan digay waxaan isha Soomaaliyeed oo baahantay hadal ku leeyahay Cabdi Cali adigu ayaa markaa anigu wanaagay ku you are markaa waxaan leeyahay aniga wanaagsanay adu maxaa rayd taas aan garan baano wili waxaad garanayaa waxaan haysaa taa tan taas aan garan because aan waxa qaba markay noqoto xornimada ee halka Soomaaliyeed waxa weeye anu fiiri anu I am from Jijiga aan ku sheego anu waxa weeye SYL Jijiga laga furay suma garanayso gulubba la oran jiray dhulka Soomaaliyeed ma taqaana Somali Nation oo dhan uu jiray xarakaad baa saa jirtay oo waxa la oran jiray ma taqaana halkaas ka socday marka cid gooniya oo lagu sheegay calanka Soomaaliyeed laga furay way jirtay laakiin da koorna wuxuu ka sunnaa ma taqaana trust ship kii Muqdisho ka sunnaa marka tan ma taqaana midnimadana wax weeye Somaliland iyada diiday oo tiri ma taqaana anagu midnimada Soomaaliyeed baan rabnaa laakiin cidna kuma qasabtay si Jibuuti iska tagilay moogtay cidna kuma qasabtay moogtay laakiin taa ka tagna arintan midnimada oo umtii maadaa hargeysa min sanay ya inta midnimada keentay ee calanka qaatay xurriyada qaatay waa iyo ana ka tagay calanka soo kii shan tixid ka Soomaaliyeed macna kale go'aanka yuurti waxaan ku dhigin madax banaani la qaatay xurriyad laga qaatay Ingiriis yahay tani madax banaani marka la maqlay comforti wax xurmo qaadanaysa taas ay ka dhalisay kalibtina xurmada qaaday wada lahaan karto ma galtay we can all grow together anigu niyo waxaan aaminsanahay midnimo nidaamkan imaraatiga oo kale runtii aad baan uga helaa runtii waa booqda dalkaasi haddana waa buu socdaa waa soo hadda waa soo xogaa holiday ku soo qaadanaya niyoho waxaan aaminsanahay runtii nidaamkaasi imaraatiga ah oo federationka noocaas oo kala ah in Soomaaliyo dhan ay ku dhismi karto wax weyn runtii lagu noqon karo siyaasadii guud aan isku wada qaadeynay oo one Soomaaliya iyadoo lagu heli karo haddana tii gaarka ahayd ee gobolada iyo isteediyadana ay runtii ay ku dhismi karaan anigu taas aan aaminsanahay bal ma aqaan sidaad u aragtiina demaanta waxa arkaysaa imaaraadkii ugu hooseeyay kuwii magarata u shisheeyo sida u dhismaayeen adyaabasi sida Cujmaan iyo Fujeere iyo magarata wadan maxaa la dhahaa kuwii geeska jooga iska bada Abu Dhabi iyo Dubai iyo Shaarqa iska badaay kuwaas hadda waxa ba noqday magarata New York oo kale ba noqday kuwa kale ee ka sii fog ba hadda dhismaaya marka aniga waxaan aaminsanahay aan wax wada lahaano waxna aan kala yeelanno ma xuma aan wada dhisanana wax xulma anigu taladaas soo jeednaa midnimo laakiin rajada ma xuma waayo isqabqabsigan iyo conflicts kan badan ee aragtida siyaasadda waxay keenaysaa xalay keenaysaa anigu aan arka waxay keenaysaa xal mustaqbalka qamaasanta wax badan aan ka dhawaajiso sax aan wax wada yeelanno ama aan kala yeelanno kala yeelanada ay moodaan dadku xoojinayaan hadda at this moment in time waxa moodaa dhaqanka Soomaalida macnaha waxa midnimada lagu gaarin waa inay xoojinayaan aan kala yeelanno macnaha hadda waxa tilmaamtay waxyaabo badan oo resource maraakiib shidaal aylal oo intaas waxba iyo bad iyo Soomaaliya dhan meel kasta waa degan tahay laakiin wixii hadii laga dhigo adiga mulku imaanay walaal magacaas iyo magaalo madaxa loo soo saaray sit maalinta bedeshay wa arkayna marka ninka maanta ku heeswa taageeray adeerkay waaye shalay adeerkaaga ana taageeray muddo mucaaradka diyaaradaha lagu soo xirnay adeer lagu soo xirnay ana taageeray oo mucaarad la asaa ahayn marka shalay musaxsana oo maanta ana qaldan simple as that arifo waa faham usman fiiri wax baas ku qasay shucaa amga ku jira ku dhahay ajala cd oo filin hindi oo khurara oo mitum amal oo raadiya cun amal oo fiiri waa isku qaldoo sa madqan xariifo ee dowladnimo iyo siyaasada isku qaldee barada warsiid danigaana u sheegi shay oo hadda madaxweynaha ku ah shalay xasan shiiqa wax ka dhigay moogtaadi soo siiri si ah oo ciyaar kal dheer ah ah xasan wasiir ka dhiga barada oo kasoo gudbay doorashada hadda maxaa Cabdullaahi Farmaajo qabanay asoo sawiran ku haya asoo garabka laga heesto leeyahay codkiisi ana ra'iisul wasaaraha ka dhigay
عدكنا لقى ترسلي كده من اليرود بوصف هاي أدنيو ملاس خلاص دروي روكا كتيم جاي عايز كي قال والله صرت حسب حقوق إني كان حريف كان أكون يا علمي يا حكمة إنه الزوار ودي ترى مرك معلوم بحكم ده سعيد دني مو حنا أحسن إير الزوار اللي قدي جواي ورسعيد دني وحكله وحرب قف أسير وط إنه جي ورسعيد دني أسهر ربي نبت الكيس شخصيا أوربي نين الزوار نين وزير اللي قدي جماعة الزوار دي رأي يعني قدري أمرك وح ويان عدني سوالي لا ما هتقول وريد هاي وريد وريد كام دا وريد ديناري وريا هلاو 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 هم اللي مخلي عارضة وهذا سؤالين كي ضرورة برفك كجذي ورني ما كان دب أنا سؤالين كي عرك ستلايت كيو وح سميني سو دولة لها أنا كي شيء أو كالي مكوك كرارك تام إسكو بجدان ميا يعني قلوين ككلا أنا كتير نمارك تام يعني ورني السؤال هذا حل لي جري لك استفتي دي سو بصورته ورتين هاي دي صورته سؤالين كي ما عندي إنه دولة بان هاي دولة هاد الدولة لها كلام حامر سفراء وتك تاجي سان هذا جوالي كلي قط كم يديسني هنا ولا يهين سول با سوماليا كم يديسنا مشرتو سول سوماليا كم يديسني مشرتو عينا وايو أوجيو تدل كاسو ده وحوي وطاجريال سومال لنا أمني دام كسومال لنا ونيس قلب قلي كوبس عشان كي عيدين مي أم سوي مي ناري دقيس مكال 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 إنتر باطل عن إنترناشنال بالوقت ده هي local من هو أنت وروحة بوتوس على إستان مانت يسوى وها إنترناشنال ليفل اللوج بهاي هاي قبل بات كلها سنتين مقرنسة كلها سنتين فر هذا وها كهذا ليش ما هن ذي أنا قاعد قبل كان وحلنا كوا وركوا كلا في صعدة بمارك عصمت كلام حكى غيرناي دبنتهم حكى غصو حرم بالعالم بنشوجين هات برهانك marka hadduu qofku u baahdo walaalkii ama walaashiis uma diiday caawin iyo baalki marka inuu walaalkiis la midoobo oo walaashiis la midoobo ayadana waxa weeye labadaba dantooda ku jira sidaas laakiin awamirta hadda bixinaysay yaa bixinaya awamirta oo awamirtaas waxa bixinaya google baa la isku imaanaya waa lagu heshiinaya ciisa badiin oo saabdiin baa leeyahay بش عالم كانوا فصحينا دورة فدرالك عادي وفصحيت أنت إيش وصارتو بيرسون إن انقرابتو ما كرت وهدار من إلى أنا وحنا قصنا وح إنورد لسان هذه الرؤين وح لقول الصو وح إنورد لسان هذه الرؤين من دبل جور هذه حوج هي قرار حكومة إيمانا يسو ده كمنتال تيجوا ده أي كتير الدولة ده حوا هي كل إيمانا يسو إكبر وعشرين نعم ركامة عشرين نعم كل بعد وعشرين وعشرين وحبان قام قارينا كدبنا وحلينا باش عالم كومان سنتي وما سنتي وما سنتي ما أربعة هذا النجرة وح ينوب لنا نول بوم إنه حافد سنت على هولي سقب صدى ومتب إنها وحوي للي هي نول بوم هي أو شعر سقب وقت ده سوق ما في عنا تاس انتشرنا انتشرنا انتصعفينا باش عالم كلا انفصحنا أنا قاعد استشرنا فيري أنا جو حبوب اسمه هاي صنّا بقف صومالي أوقف كله ده هي أنت هذا الشيء كنا قلناه سيدها أنت بقول لي يا مكت مرك حلاه هاي فيري وحوى اللقب واي دولة دان ده الرادني دول سين الغصب ألوبي هاي عسرة وهاي مرك هذا إكتشاف شرعي عالم كأنه مركي هرة waxaan taageer jiray Soomaali weyn iyo waxaas markii dambe waxaan baaditaan markaan sameeyay waxaan moodi jirtay SNM oo khalad Soomaaliland wa khalad wa dambi laakiin marka sharciiga Soomaaliya Somali Republican ee dastuurki 1960 la sameeyay inqilaabkii siyaad bare ka dib sharciigaas oo dhan marka aan arake waxa laaliyo midnimo meesha ma jirto Soomaaliya waa wadan jiraankeena waxaan taageerayna midnimadeeda iyo wada jirkeeda
سومالي آيان تاغير سنحي لكن سوماليا كميد منهن سومالي لان وليجد كميد من قنين وايو شرعيغا انكو غيري آيات المامية هداد اكتد حتى UN resolution كا 19 December 1950 يو تن لسامي 1959 وحرية سينيسا سوماليا ويكو قيحان تهي مقعا لولكا يوددكا ايهين سوماليا لكن مقعا اياه جرته مقعي 91 كي ايالا كلبحين 91 كي سوماليا باتكونو قدن انا قونا سوماليا باكونو قدن لبادي ودن او ربي اني ميدو بان سوماليا بيا حيد يا سوماليا مرقا يدينكو سوماليا باتهين سوماليا دينا ودا سوماليا الهي هيدين باركيو لكن أنك كمد منهن شرعيا يو ملول بتاريخيا كمد منهن الله كان كلا يو كونفورت يو أرتع عندنا هذا هو ملاين هذا وهذا الصومال على مفرن أو لما أرى هذا إنه الصومال وين سلام مقام كلا دور ديسك بهذا الصعدة يو شدار صوصاريس يو هرمك يو الصعدة ما كأنه ك كعلى وحوي أي صومالي على كان إن لاصر فقد وما يو هي على صور دريرية كل هذا نمك سياسي توم بعمرش كل جنوا يعني شعب قوى شعب قوى كأي صومال من رأي إن صومال وحلق إسران مركا محاه وان بقول كي بقول دول ده بعنت بلا عودة هاي من هاي صومال اللي عم قمت هاي ها أم هذاي بسنتو وحو لأن صومال وادس كهاي بس كل غنى بس كل دينا وحول بق دول ده هو هنا يمسك صار صار عن و وأن راح سوقي صومال ودم بس سوقي استرجع تيجي لبعضه غير صومالي كمان عن الحسوق المتشرو مركا إن وحان فكينا إن إن أي إن شاء الله إلى هاي كرنسيو صومالي لماذا إن وأنا كبر حياة وما سنتي بقولك يا بور عاد شكر سالبك ودينيا هاي إن وقت هاي ده إن ورد فدرال كمركا الأساسي واتقانا وقت هاي صومالي صدر صنع باي هذا لا دولنوك داكتش دولنيا كتش دولنوان ودي كري دي يعني صدق أصلاً وقتها يعني ولي صومالي بقارن يعني ما تقعنا يعني نظام مثلاً سيستم صحة أو إنستيتيوشنز وأيش غير يعني سيستم صحة أو ما تقعنا دورد ما تقعنا كم راح بنا كربت كم راح بنا أو ده أرما أنت فاها بنا كأو إيمان يترفين السكوتشين مركا يعني مدة أنت على بالمحافظة وكرأس ليه ده إن ودهم صقوا هالس هالعوض أما صاروا نقوله صومالي بقيب كا أروني دوبي كم تعرفني؟ ما أعرفني. سومالي الإنجليز صاحب اللي قشيه شيء سوقي. عند اللي قبيستي لبلا. قبيلوين بالك علي. قبيلوين بالك علي. ما يدي سوق ده مش أحد دي سوق دي. قبيلوين بالك علي إنجليز كا هذا فيري. نمان كسول دجا. لما بقولين بيجي. بروتوكت اللي أنا كاجرين. اسمع. هل يعني ملقيين؟ عبد العزيز وزارة ورفافين تأرجيسات كشقيسة سومالاند هل كان وزارة ورفافين تما هي قرر عليهم أنا كل مدة وزارة ما أرخيص جميع ولا هاي إن الشرط في سومالاند هل كان واحد مولي سريع تلوي كي سومالاند بعد مولي سموكتي ديز ولا تلوي سومالاند ما مرر عليهم أنا سلا أي مكان عرض سومالا حتى يسوي تما طعنا كبدنا خطينا تقالنا أنا كبدنا يا خطينا ولا خطينا داب شيل بالوغو قصبة ما تقانا إنا قادتو صوماليا ملكا محاكا وحلا إله الله وقل قلشادة ينفل عاريك وحوينو تبرنا ينالك هاقاتكي عقلنك هاقاتكي أقولنك دودنك هاقاتكي وضيقن عروني أنا ما عروني ويا ميكروفون كان عموريجين بلدت كلان رويني كوهد لان عبد عزيزو وابن ستاي ويا مننما ماشي يقل وريك أنو أوكي وكسعوا بحسين يعني كي وضعها حاول حسن عيناش مركب كسعوا لي حسن عبد عيناش باي كسعوا له حسن كدب عن كعمان كسعوا يا عبد الرحمن علي يهلكن سودوا وحسن ما مخلى يوم علينا عد كي قبل يسوقاري عد كي قبل يسوقاري قبل يمخلى والله مخلى عزيز لك وضعها دوت لا لمن كان سؤال بلا قيامه ما صور ما استريسان يدك هو ده صعب بكير كريسان marka taayada waaba dhawluuday waaba xasan caynaasho waa xamud maashaye waa filsan waaba anaga liiska aad hadda qorso magaca suu laba istiriye marka ku aan wax laan halkaan dambe fadhiista laakiin bal idinku Soomaaliyeed dadkii degana soo tiri oo ila saaxiibkayga jir ku soo dar iyo tan aan waxaan ku wada hadlayno aynu meel ka bilowno marka
marka hore dooddu waxa ka horaysay maxay ka doodina laakiin waqti lumis bay u badan tahay marka aniga xasan aan arshaxa oo dhan runku maran waaf salaamay xasan ku socod assalamu alaykum midnimo dhowr su'aal baan ku hayaa waxaan rabaa inaad diqtida maadi miyad qireysa law number 5 of 19 miyad qireysa law number 1 of 19 no law number 1 of 1960 and law number 5 of 1961 miyad qireysa labada sharci maxay sheegay yani ii sharax waxa ka aro aniga ma lawyer baanay warniyo adigu Soomaali nin Soomaali ba tahay oo Soomaali weyn rabta sharciiga lagu midoobay miyanaad aqoonin taariikhdaada miyanaad aqoonin hayay horreeyo abi ahmed bay anigu si juuga baanahay Soomaali si juu marka abi ahmed sheekadaada naga dhaaf ya sharci baa kale hay anigu ma inaan aqoonin ma inaan wax aqoonin ba dambi hadda inaan waxba ha okay walaalay si gaarkaana kare marka isu hadaba waxaan ku anigu diyaar baanahay inaan idila doodo oo si sharci ah waxaan bartay diploma public international law archive ka dowladda ingiriiska baan taga national library ga baan taga warqadihii oo dhan oo taariikh oo archive ka jirta ayaan haya maadi fahamtay iyo chifooyin hoose u kala tartamaya marka xaqoodu waxa weeye wadan qabiil lagu ma dhiso dhowr goor baana halkan iga maqasho aanu wala Soomaaliya qabiil dowlad ma noqon karo walaalahayga reer Waqooyi anigu waxaan u arkaa taariikhda iyo sharciyaduna ay qoreysaa ninkii is indhatirayo wax kale to adduunku wuxuu aqoonsan yahay wadan qura oo Soomaali la yiraahdo meel lagu kala tagay oo sharciyad lagu kala qaato la yiri waanu kala tagnay laba dalbanna horta ma jirto kelmadan lagu celceliyo yahay midnimo midnimo waxa weeye laba wadan oo kala tagaya oo isku darsamaya sida Vietnam oo kala to sida Tanzania oo markii dambeeto Tanganyika iyo Zanzibar isku darsameen Yemen oo kala to wadamo ay kaas oo hatta ay kamid tahay Abu Dhabi Imaraato hadii aynu marka aynu iska dhaadhicinayno in Soomaaliya laba dal tahay hadii weyn riyoonayna xaqiiqda aanu soo noqon Soomaali wayna shir isugu timaada hadii la kala go'ay hadii la wada joogayna danta Soomaali laga taliya laakiin maanta Soomaaliya hadalkii odagaas Ilaahay uu naxariistay ka xigaal ba taagan laas aanood waa maqanta hargeysana idinkii baba waxa isku haysataanba oo aad idaacadaha la soo taagantihiin reer hebel iyo reer hebel iyo reer min aan kugu tala darsan banaanka jooga ku diiday sidan anigu ku diidanahay maanta inaad haddana dhakadayga keentid oo labadeena wixii naga dhaxeeyay diiday inuu nagu la midowo haddana rabay inuu farafareeyo tii walaal uu ka yeeyta marka meeshii waxa ma hadda qaban karnaa waxaan dhigi karnaa waxba leedahay ba sagaal baad leedahay waxba lagu xantaa sagaal kursi Soomaaliya haa waxba lagu xantaa laakiin adiga diidan ba ka soo haray shaki Ridwaan oo that is the problem adiga gogosha wali ma dhigtay lama rabaxan hadda ka hor baan insaan yiri geela ka xaday xakaale lama rabaxan si official ah hadda Putler waa maqashi Soomaa Google official ah dowladda diidi Soomaa waa la tagi waay ma haysa asaaso kale Google official ah inaad ma fini kartaa waa may hadii lagu fidiyo may maanaysaa waa may hadii sayr rabtaa cirka ma hadii mays 12 jeermayna wada fariisan waxaas Google ku wada fariisan Djibouti Google ku wada fariisan dimasha joogta inta rahmo meesha joogta jimaana wax ka bedeli kara absolutely meesha taagan mayna igu celisay historiga u baahan tahay inta ii sheegtay waagii ila saaranay ilaahay ha ma ku baahnaa sama ma baahnaa ma waxa qoraday intii ay nusu jirsanay in ka badan ene roona haday dab noqotaan dab ka dhignaan hadda sida had sheegayso hadda dab ka dhignaan deen oo san absolutely sa sheegayseys waxba isuu keen jirin ha may special facebook engine haade caadi laga dhigo Soomaaliland wadan laga dhigo fine budlaan ugu horeysana wadan bay noqoto amba budlaan han noqoto amba jubbaan han noqoto amba no problem ma football han noqoto laakiin anigu weeyo okay adigu waa tahay ba sanba ka tahay
وكل جورينا من نمد ودي نمكت وكل جورينا مكت ما كأقبل ودن نمد على هكو شوق شوق ما يفعلنا ودن نمد إذا ما هو كان عشان هاي هرنا هو كان عشان هاي مكان هو كان عشان ما ودن تلي ما تو صوان لنا بعدها ولا جورينا ما هي عم تها هرنا وكابا وباير وكابا دولها درس كاجا كوار مرت وإلا واكل جورني مكتة ولا كرسعنا يعني دولها درس كاجا وشبوتي وولا الله ضيع إلى الشيء وحكرتها من حكرتها يعني إثيوبيا وإلى شعر وقايب أنا كإقامة ده هاي ستة لاو وحكرتها يعني سوماليا وولا الله ضيع يبون الدين عيد كارين سوماليا ده سوماليا حكرتها يعني كونفرت سوماليا ده ده سومالي سوماليا إيطاليا ما واحد اسمه كلام هذا أو مين كبوري سامش كارينا براتوي فيري هذا ودم باتا درس كارينا براتوي إيه ودم كي وان درس كي وانا عنا سوماليا إلى درستي ما براه ما يعد سومالي أنت ميت ودم أسود ودم باتا ودم ما كلاش كلام